abbaarakooy 19kii duhurnimo ayay ahayd markii cagafyada qarabka ay leedahay dawladda hoose ee caasimadda Hargeysa ay duumiyeen meherada ganacsi ee dhaqtarka caanka ah Xuseen Dhaqle. Miska ballaadhan ee lagu sameeyay meheradahani ganacsi ayaa waxaa loo aaneynayaa waddo lagu baneyn waddo loo baneynayo hotel ay dhisatay marwada koowaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland. Cagafyada ay dawladda hoose ayaa waxay si baan u duumiyeen meheradahani ganacsiyeed oo halkaas ku yaalay. Shacbigii halkaas ku lahaa meherada ayaa taabadalkeeda ka dhigay mudaharaad salmiya oo kaga soo horjeedaan meherada hoogan la duumiyay. Ciidamada amaanka Soomaaliland oo goobtaasi ku sugnaa ayaa shacbiga u adeegsaday rasaasta nool-nool iyagoona ku kala dareeriyay shacbiga isku soo baxay ee mudaharaadka ka dhigaya arrintani foosha xun leh ee xukuumadda madaxweyne Siilaaye ku samaysay. Haddaba shirta dego ay iskugu yimaadeen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarsareysa xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa waxay si aad ugu cambaariyaan intani foosha xun leh ay samaysay xukuumadda uu garadeeyay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaaye, waxaana sidoo kale arrintaasi ku tilmaameen in shacbiga Soomaaliland lagula kacayo tacadiyo fool xun oo lagu baabiinayo meheradooda ganacsi ay ku qutaan ubadkooda. Waxaan hadaloodii ka mid ah sidatan isha lagu arkay saaka waxa weeyaan uun iskilaabkii la booday ee la doonayo in laga dhiso fogaqa iyo hudheelada oo la doonayo baarkii loo sameeyo. Taasaa lagu arkay Hargeysa inta deel dhisan ee wadooyinka hadhowa la garanaya. Kan laakiin uu ka duwan yahay ee qoladii meesha haysatay ee waddankan xortada ku haysatay ayaa dee gurgeli. Taasuu ka duwan yahay waxmada lagu danaynayo iyo wax bilic magaal lagu danaynayo midla maha. Waxaan aad iyo aad ugu tacsiyeynaynaa dadka masaakiinta ee lagu tuntay hantiin. Saaka, subaxnimadkii waxaa la burburiyey waddada baarkaka looga dhigayay guriga ay iibsatay marwada madaxweynuhu sharci darro ninkii hore ku iibsatay ninkii sharci darro guryihii lagu baabiyey. Keliya taala fikradda meesha taala waxay tahay waxaa kow laga bilaabay dhakhtarkii dhakhtarka Xuseen Dhaqle, waxaa yaalay dad xanuunsan iyo beeshin yaalay, waxaa yaalay umulo yaalay, la qalay baa yaalay. Xukuumadeenu maanta xukuumadda garoweyda bay ahayd in maanta la dhaafo dhakhtarkaas oo beeshinka la dhaafo lagu duldumiyey oo laga gudbo oo isaga inta dhaawacay dhakhtarka lagu ixtiraamo, halka lagu ixtiraamay in la dhaafay xafiiska xisbiga kulmiye oo ay u dhexeeyaan saddex guri u dhexeeya. Women's club-ka guriga ku xiga ee hoteelka waxaa laga leeyahay madaxtooyada guryihii ku xigay ee dowrka la sinaa saaka salaadii hore waxaa gala maayarka dawladdii hoose burburisay sababta keliya loo burburinayo guryahaas ee wadada iyo halka iyo arrinka iyo mushkiladaas u dhacdayna waxa weeye hudheelkaas inuu helo baarki inuu helo wado waxa weeye albaabada la furi wadada la furi waayey 26 ka sanadood iyo deerirka la dumi waayey ee hoteelka madaxtooyada laga leeyay loo duminaya waa cadaalad darro. Si kastaba ha ahaatee, xukuumadda uu garweedeenka ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaaye tanya markii loo doortay 2019kii talada dalkani Soomaaliland ayaa waxay shacbiga Soomaaliland kala kulmayaan tacadiyo kala duwan oo ay ku sameynayso shacbigeeda gacanta ku soo doortay, balse xukuumadda Soomaaliland ayaa ahayn mid ka damqanaysa dulmiga iyo tacadiga ay ku hayso shacbiweynaha Soomaaliland. Cabdullaahi Maxamed Saare Cabdullaahi Reesh, telefishinka caalamiga ee Kalsan, gudaha magaalada Hargeysa.